aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hoggaanka sare ee maamulka Puntland waxa uu kala hadlay siideynta ganacsiga dhawaan lagu xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa waxa uu qadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay sii xumaanayay. Yunis Duran Cali ayaa warbixinta warkan soo koobaya. محمد عبد الله فرماجو مدحوينها الصومالية وقد كتليفون كلها لي مدحوينها بلنا سعيد عبد الله ديني سيد اللغو الشيغي قرى الكسوة بحي مدحتو يدى الصومالية وحاو كلها لي سيدين تحبنا كم بداه قدقا دسمها ووضد برتمها مقالة بوسا سيحرون تقبل كبري قدقا وما المكوهر مدحوين ديني أمر كبحي إن حبسي كلا ديقو كدي مركي العق وقد يقضي دولة الصومالية دسمها ووضد ايك قدومين مدحوين فرماجو أيهو قباقي مدحوينها بلنا سعيد ديني ينو سشرو الله آنه ku xiran magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso mashaariicda horumarineed ee lagu jaangooyo qorshaha horumarineed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay inuu aad uga xun yahay xariga loo geystay xubnaha guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo Khamiisii aan soo dhaafnay lagu xiray magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciidani kala hadlay wanaajinta xiriirka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaaneysa iyadoo horey madaxweynaha Puntland uu eedeymo ugu soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Amaasantahay Yunis, guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa muddo kordhin ku sameeyey muddada waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, iyadoo maanta ay ku ekeed muddadii hore ay guddiga u qabteen. Afar cisho ayaa lagu kordhiyey muddada, waxaana qoraal ka soo baxay guddiga lagu sheeciyey in muddada diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso mar kale 23-ka bisha Julaayo ayna socon doonto ilaa 26-ka bisha Julaayo. Ilaa iyo 3 maalin ayaa lagu daray, waxaana ilaa iyo haatan isdiiwaan geliyey 3 musharax oo ku jira madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo maanta qaatay warqadaha diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Marka Muqdisho hadii aan weegno, odayaal kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen maamul goboleed la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkani faahfaahinaya. kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo golo dhaqan ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa ugu hadlay maamul la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir, kaasoo ay ku tilmaameen inay wataan qolo gaar ahi. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn dhismaha maamul loo sameynayo gobolkan Banaadir, iyadoo aanan ogeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolkan Banaadir, islamarkaana ay doonayaan in laga wada tashado arrintaasi. Waa kuwan nabadoonada kale ah: Xaaji Maxamed Axmed Gaafo, Cali Cabdullaahi Bood, Axmed Cali Xasan Gaari oo arrimahan ka hadlaya. Golaha dhaqanka nimada beelaha Abgal, ciddii gaar isu yeesha amba doonaysa inay meel Muqdisho ku dhisto, inaana ka aqbali ummadda magaalada Muqdisho degan dal ha jirto dibad ha joogto Muqdisho lagu dhisi maayo, waxaanan ogeyn la dhisi ma doono. Waxay u fadhidaa in la dhiso magaalada Muqdisho go'aan keera iyo maqaam keera iyo wax ka dhahdeera in la iska warsado maqaamka ama gobolka Banaadir dhismihiisu kama go'aan dad yar oo guri ku iskugu tagay, waxay ka go'aan dadka degan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la degan turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in la xawahay lagu dhiso. Warar waxa batay aan meel reeb iyo yacni meel loo raaco lahayn oo ku tirikuteena oo qof walba iska hadlayso in leedahay gobolka Banaadir la dhisa. Gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan diyaar u nahay. Beelaha degan gobolka Banaadir cid kastoo degan waa laga tixgeliyaa. Dadka ordaaya gobolka Banaadir la dhisaaya qol 4 meter anyis ku xira dhahaya idaacadaha iyo Facebookyadan ku arkay beesha ma metelaan. Nabadoon Cabdiraxmaan Cumar Cabdule iyo Nabadoon Xuseen Axmed Cusoble oo ah guddoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa dalbaday in wado sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolkan Banaadir, islamarkaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Haddii wax la dhisaayo in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho, dalkuna hadda faaruq maahino, waxaa ka jirta dowlad. Dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha ama ku arkayna baraha bulshada, odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay
inay la soo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladan ka horeysa. Marka haday dadkan iyo deegaankan u danayayaan markaas ay hadli lahayn, marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoor siyaasiga ah ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maragtay propaganda ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan. Waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan faaraxna killer ka maaha, jimcaalana killer ka maaha, shacabkow ka dhexeeya waa in la tixgelin layskana warsado. Cid inay isisiisan la rabo ma jirto. codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahan Axmed Maxamed Ibraahim ee ku saabsaneed odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee ka soo horjeestay maamulka la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir. Golaha wakiilada Puntland ayaa waxa ay mooshin xilka qaadisa ka gudbiyeen xubnaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Umar Maxamed Soomaan warkan hayno faahfaahiyo. Golaha wakiilada Puntland oo cuskanaya qodob ka mid ah dastuurka maamulka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa mooshin xilka qaadisa ka gudbiyay xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ay ku eedeeyeen cadaalad darro, masuqmaasuq iyo eexbaasan. Mudanayaasha ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha guddiga maxkamadda sare ee Puntland ay dulmi iyo cadaalad darro baahsan ay kula kaceen bulshada ay u qabtaan adeegyada garsoorka, isla markaana ay masuqmaasuq ku sameeyaan hawlaha garsoorka ee loo xilsaaray. Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyay ayaa golaha wakiilada Puntland ka dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan xubnaha maxkamadda sare ee Puntland maadaama sida ay sheegeen xubnuhu ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday. Xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa shan xubnood oo kala ah guddoomiyaha, guddoomiye ku xigeenka iyo saddex garsoore, waxaana ay ku shaqeeyaan go'aan wadareed iyada oo muddada xilhayntoodu ay ku eg tahay shan sannadood oo keliya sida uu qabo qodobka sagaashanaad ee dastuurka Puntland. Xubnaha maxkamadda sare waxaa xilka qaadis ku samayn kara golaha wakiilada iyaga oo maraya aqlabiyad hal cod dheeriya. Mooshinkan ayaa ku soo beegmaya xilli aan weli la magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare kadib markii uu dhowaan geeriyooday guddoomiyihii hore Yuusuf Xaaji Nuur. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ayaa xukun dila waxa ay ku riday askari ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dilka qof shacab ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa maanta xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay Allaha u naxriiste marxuun Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad gaashaan la dhexe Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka. maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysan gacan ku dhiigle Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sigow ina Qowliyo Maxamed Axmed afartan jir ah ku dhashay Bakool degan Baydho xaafadda Howlwadaa ka tirsan ciidanka nabadsugidda gobolka Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhda marka sagaalkii bishii lixaad 2019 marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Waydhaan ina Xabiibo Cali Axmed afartan jir ahaa kadib markii uu hal xabo basola tete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Baay. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayadda 178 suuratu albaqara aayada 3345 suuratu almaida ee qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qaraalka eedaysana ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagoo dilay marxuumka ku noon dhuftay hal xabo bastoola tete ah kadib markii uu dhex maray muran horkeenay maxkamadda horteeda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda horteeda si buuxda uu cadeyn eedaysana Dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano sigo uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoola tete ah ugu dhuftay beerka uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo. markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, markay aragtay qoraalka dacwada lidka ku eedeysanaha uu maxkamadda u soo qortay Dhibane Xasan Maxamed yare oo ah aabaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, markay dhageysatay doodii qareenka oo haydana eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee maadaama uu qirtay dembigiisi lagu soo eedeeyey, sidaas darteed
محكمه دو حو عدات ان دنبيله غان كديله دبله نيس عبد الرحمن علي حسن علي سوغو يحي دنبيله غلي دنبيله لو سوغي وحنا كو حكمته ديل توغشوا oo ah qisaasti marxuum maxamed xasan maxamed weydan cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa furan inay rafcaan ka qaadan wa billahi tawfiq maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ayaa digniin culus u dirtay ciidamada kale ee dawladda iyo kuwa koonfur galbeed oo ay kaga digtay inay dhibaateeyaan shacabka axmed abdul qadir yarow axmed sadaq radio kulmiye bay dhabo ku dhawaa 300 arday ah ayaa maanta ka qalin jabiyay iskoola hoostaga dalada waxbarashada ee Alwafal yiraahdo ee magaalada Muqdisho munaasabada ardaydaasi ay ku qalin jabiyeen waxa ka qayb galay Farxaan Maxamed Xuseen warbixintan ayuu inooga diyaariyay munaasabada ay soo qaban qaabiyeen masuuliyiinta dalada Alwafa oo hoostagaan dhowr iskool isla markaana ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 arday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada maanta ay ku qalin jabinayeen ardayda ka kala socotay iskoolada hoostaga dalada Alwafa ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed waalidiin iyo masuuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya inta ay socotay xafladda ayaa waxa looga hadlay muhiimadda ay leedahay barashada culumta sharciyada Islaamka gudoomiyaha guud ee dalada Alwafa Sheikh Maxamed Cabdiraxmaan Diblaawe oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyay tirada maanta ka qalin jabisay iskoolada hoostaga dalada Alwafa cadad aad u fara badan ayaa qalin jabinaya oo gaaraya ilaa iyo 207 arday qaybtan waa qayb oo maareeytay kooban oo ka soo qayb gashay halkan laakiin qayb kale ayaa jooga gobolada dalka iyo maareeytay hata muqdisho maareeyta arday iskuulad kale oo ka soo qayb galay xafladda ayaa jiro dhamaan waxaan leenahay ardayda qalin jabisay sanadkan oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee Islaamiga yaani maareeytay waxa farxadda iyo raayreynta aad wada aad dareemaysan ayaa idin la dareemayna waxaan idin rajaynaynaa insha Allah horumar iyo baraaro iyo dalka ina maareeytay gaarsiisan dalka waxa ma sugeeyo wuxuu sugeeyaa dhalinyaradiina ina idinka maareeytay aad dalka horumarisan oo ka shaqeeyaan nabadiisa waxbarashadiisa siyaasadiisa dhinac kastaba ina ka dhistaan idinka ayuu idin sugeeyaa annagana waa maareeyta waxaan idin leenahay hambal iyo horo u socda ayaan idin leenahay dhanka kale qaar ka tirsan ardayda maanta ka qalin jabisay iskoolada hoostaga dalada Alwafa oo la hadlay radio kulmiye ayaa waxay ka sheekeeyeen dareenkooda farxadeed bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed nuur sheekh abdiraxmaan sheekh maxamed waxaan dhigtaa macadka al-maxamediya waxaan ka bartaa culumta sharciga iyo carabiyada aad ayaan ugu faraxsanahay magacaygu waa salma sheekh bukr xasan madrasada ka socdana waa imaam sakhawi kana qalin jabisay heerka koowaad ee shariicada runtii maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda waalidkayga walaalahay aad iyo aad ayaan runtii maanta u faraxsanahay ka qalin badashay heerka koowaad ee waxbarashada shariicada anigu magacaygu waa farxaan maxamed tarra oo ka qalin jabiyay madrasada daru salaam xafladan quruux badan oo meeshan lagu dhigay oo soo qaban qaadista dalada Alwafa aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydan maanta ka qalin jabisay iskoolada kala duwan ee hoostaga dalada Alwafa ayaa waxay isugu jireen gabdho iyo wiilal kuwaasi oo bartay culumta shariicada Islaamka halka warkaasi habeen dhageysayaal wadeen kaga imaanayo waa idaacadda kulmiye qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda hase yeeshee markan Maraakiibta Britain ayaa looga digay inay u dhawaadaan marinka Hormuz muddo ku meel gaar ah kadib markii markab saliid qaado oo Ingiriiska u leeyahay ay qabsadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran afayeen u hadashay dawladda Britain ayaa maanta sheegtay kadib kulan ay yeesheen gudiga arrimaha degdeg ee Cobra waxa ay muujiyeen walaac ay ka qabaan sida ay warka u dhigeen ficilada aan la aqbali karin ee Iran isla markaana ficiladeeda ay ka soo horjeedaan xurriyadda isku socodka ee caalamiga Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt ayaa maanta sheegay inuu ka walaacsan yahay inay Iran qaado talaabo qaldan kadib markii ay qabsatay markab Ingiriisku leeyahay Jimcihii mas'uuliyiinta badda ee Iran ayaa codsaday in la soo qabto markabka Stena Impera oo lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ee badaha sida ay ciidamada Iran sheegeen Iran ayaa sheegtay in markabkan iyo dhammaan shaqaalihii la geeyay qaybta dhinaca koonfureed ee bariga badda Iran ee la yiraahdo Bandar Abbas Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay in talaabadaasi ay tahay mid laga walaaco isla markaana dhaawacayso dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda gobolka ka aloosan sidoo kale Jarmalka ayaa ficilka Iran cambaareeyay